السلام عليكم صباح وناكسان سيتين عفمتكينا كورما وحبضن وأسويني وحبضن وأسرهديني ما انت عم هي وصول نقضي الحمد لله رب العالمين إنك استوعان ولي فهم سفيعنا وصول نقرين لكن somehow ودنسو قدنا فيديو القروح بضن شكويون قروح بضن ودولا يغادو ما انت وحنجوغان نيروبي الحمد لله انت عم قروح كجري انت عم ميلك لجوغي ما انت وحنجوغان نيروبي وفرح سنة هاي هوية إلى سعته ان maxaa soo muuqan laadahay maxaa macnaha foomkaaga maxaa ku dhacay maxaa dib ugu soo noqon laadahay mar hadda safar gashid aa safar ka soo noqotid foomkaaga sidoo hore ma ahaanayo xogaa waxba isbedelaya soo moogid marka alxamdulillaah hadda alxamdulillaah waa nasashada iga muuqataa in hadda kadibna waxa arki doontaan waxay tahay video qurux badan iyo aniga oo soo hor fadhiistay wax walba sii yihiin xabad xabad idinku kustu listaaga su'aal walba qabtaan hoos igu soo weydiin insha Allah wax walbana waan idinka jawaabi doonaa يلا سعد عمر كيف هذا الفيديو جديدي معاني كان هرادك كنوغي دمل كان هاد سنايا ما هي المامو دي باغو قلبي كان كو هياي قر عليه دو عدادا انا قادك كو غاري جنديه وهري هري بلسا هويي هدانا كو هيلي المهل wanaagsan oo maalin kale oo qurux badan waxaan rajaynayaa inaad idinkana aad u fiican tihiin meel kasta aad joogtaan ayaantan aad ba ay ugu xisteen in badan isbiin arkin aniga waxaan ku maqlaa soomaaliya saa ogeedeen ba hadda waxaan soo galay jimcihii aan imaaday nasiinaas kaga jiray intaas alxamdulilaah shalay oo aan rabnay inaan isbitaal soo aadno aniga iyo hooyana waxay ahayd marka waa maalin xoogaa mudaharaad jiray oo macnaha miciishadii kor aaday si miciishada hoos loogu dhigo la mudaharaadaya الحمد لله هو وقت قرب كيف فرد هنا وجهي سفر هو هو يطلق أصحابتي السلام بالمانت ها الكاري ذيك السلام يسا هو هو يدي الكاري ذيك السلام يسا كل جيمبا مركا إن شاء الله وحنا جينا هنا عارف ما تبضن يقول صبر إنسان يدنا إنه سيح عارف ما دي له وسيه وح الكاري هو ما تي أو صو وضع وحوها هنا عارف ما ده شو عارف ما تكلم بروان أمر والبابا هدول عارف ما جرين دول مجلس سوما مركا dib midaf ila hoga digo xafmad badan ila hoga bedelay insha Allah marka anigana waxaan jecelahay inaan isku soo noqono isku soo noqodkeenana ma noqonaa mid maanta bas ku ekaanay insha Allah maalin walba video qurux badan idin soo duubi doona sheekooyin fara badan oo qurux badan idin soo gudbin doona hadu la yiraado wixii macnaha aragtay ay idinka igu la wadaagaysana qaybta hoose comment ku soo gala aragtidii halkaas igu la wadaaga intaas waxaan leeyahay fi amanillah